halkan aan taaganahay waa isbitaalka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud isbitaalka waa isbitaal cusub oo dhismihiisu hadda socdo waa isbitaal aad u baaxad weyn oo la rabo in laga dhiso ugu yaraan 22 qol inuu ka koobnaado la rabo iyo masjid waana isbitaal qarash fara badan oo ku baxayo sida ay sheegeen dadka gacanta ku haya dhismihiisa waxa xusid mudan isbitaalkan in ay dhisayaan oo iska kaashadeen dadka deegaanka oo ku kala sugan dibadda iyo gudaha intaba maxamed cabdullaahi waxa uu ka mid yahay guddiga dhismaha isbitaalka cusub ee loo dhisayo degmada Baxdo inaga isbitaal meesha noogu sokaysa waxay noo jirtaa 100 kilomitir waxa dhacday in maaragtay islaamihii hooyo la qaaday jidka ku sii rafaadeen dhibaatooyin badan ay qabsadeen ilmihii shumaayo fuuq baxay sidoo kale markii la qaaday in aad iyo aad dhax ugu sii dhibaatoobeen magaalada waxa ku yaala MCH yar baa ku yaala wuxuu qaamili waayay baahidii magaaladu waxay leedahay ilaa 49 tuulo oo ku heeran ayay leedahay intaas dhammaan baahidoodii MCH-kii uu xamili waayay marka sidaas markaan aragnay baahida aan aragnay dadka dayacaad iyo dhibaatada taagnada aan aragnay ayaa bulshadu degmadu is abaabushay waxayna go'aansatay inay maaragtay ay wax qabsato si iska wax u qabso ah waxay bilowday in isbitaalkan dhisto haddana insha Allah taala wax rajeynayaan intaan in ka badan ay qabtaan hadda marka ma ku filayeen dadku inay dhistaan isbitaalka oo howl galo ma ku filayeen dadka deegaanka ma ku filla damaba la dhihi karo way ku filayeen laakiin iyagu waxay lahaayeen bilowga iyo abaabulka hadday qalab tahay hadday dhaqaatiir tahay hadday tahay yani isaga howlgelintiisa ay tahay wax maaragta fudud oo maaha shakhsi iyo dad deegaan ay ku filayeen maaha dhinaca kale wafdi uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud ee maamulka Galmudug Cabdullaahi Cali Cabdullaahi Airport ayaa booqday xarunta caafimaadka ee degmada Baxdo iyo goobo kale oo ku yaala degmada Baxdo isagoo u korgaliyay arrimaha bulshada ee degmada Baxdo waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda la yiraahdo Save the Children xafiiskeeda Cadaado ilaa iyo xafiiskeeda headquarter-ka ee UK waxaan uga mahad celinaynaa waxqabadka ay noogu qabato dadkeena reer Baxdo ama reer Galmudug waxaana ka sugaynaa mustaqbalka in waxqabadkeeda ay noogu darto Baxdo waa magaalo weyn waa magaalo magac dheer waa magaalo qadiim ah waa magaalo dad badan degan yihiin jidka oo aad u xun iyo service-ka availability-ga oo isbitaal maadaama ay aadna u dhartaa jidkiina uu xun yahay aan loo qaadi karin dad dhaawac halis ah sidii ay noogu gacan geysan lahayd isbitaalkaas haddii la yiraahdo